جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسولة والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي إذا قالك يقول إيه دمانتين ملبو الدنيا إذا أتكتوكتان والله شيء نبري رب الواقع إنه ساكل أنت وعن أو ناسن اسكسور نقط وعن أو ناسن عيد مبارك من العائدين كل عام وأنتم بخير. مر هرا اسوكا يدن بيسي انان ايدن ار اركو سماهن اوكي ما شاء الله تبارك الله ان وحا امالينا ان دعادين الله سبحانه وتعالى ونو اقبالي باش باشي برواقان كو صوني ونو قدمادي امريكي ديراي ايو عبادة دين الله ونو اقبالي ما شاء الله تبارك الله دي نور كادنا بحاي نور على نور مالدهاي ان هدين وان هدي سنة ما عرفت ما شاء الله تبارك الله رمضان كان رمضان ورتل إيجا في عناي ما بقي سجيرب أنت سو سو معي أنت عيد عي وهاي حتى وحن إيدين واي تبر وما عرفت هي حتى عن وح إيدين صادق دقو إن وح تجرو حيا بدن إيدي أن سميي لكن هدي الله سبحانه وتعالى وقدره إن aan idin la qaybsan doono wan gadaal dambaan idin kala qaybsan doona waxyaabihii sharaxitaankii oo guriga aan sharxayay sharaxitaankii waayo in alaabo badan ayaa la iga soo dalbaday ilaa iyo 9 in alaab ayaa la iga soo dalbaday maxaa dhahay dhowr qofood wax iga soo dalbatay laakiin in alaabadii aan duubay waa 9 shay oo kala duwan in mid hadertaan aan idin soo tuura hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro in waxaan leeyahay a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq hasbunallahu wa ni'mal wakeela la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu lahu ni'matu wa lahu fadlu wa lahu asna'ul hasanu la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din wa law kariha al-kafirun. Okay, in iska fiican tahay adkaaraha waayo mararka qaar kood in waxa jirta waxyaabo badan anigoo rabo inaan ka hadlo hadana aan ka caajisay marka in mar walba ma aragtay barnaamij lii soo diibo ama leedho waxan ka soo hadal in dadkii exactly ii soo diibay oo kaliya leeyeen what happened to you barira why aad uga soo hadlayso why kan barnaamijyadii marka aan hayay hortoor wixii ka bateen farii ayay ka bateen anigana kaliye ayaan ahay in Soomaalidana gabdheheen aad iyo aad aad ka qaaliga iigu ah ana balaas wiilasha maasha Allah tabaarakallah in dad hortoor aan aad iyo aad aan u jeclahay waay walow wiilasha maartay sabanadaan dambe markay ala soo hadlaayaan ay yiraahdaan in barira in discrimination ayaan ugu sameeyaynaa gabdhaha aad iyo aad aan nooga jeceshahay horto aan jeclahay aniga gabdhaha aad iyo aad aan u jeclahay wiilashana waan jeclahay wiilasha ma necbane oo haday arkaan anigiyo gabdhihii buunbuuninaayo anoo gabdhihii maaragtay een u dirnahayo waayo aniga gabar baan ahay hooyaan ahay een ma rabi hooyo sidaydo kalena in dhibaato la gaarsiiyo gabar sidaydo kalena dhibaato la gaarsiiyo tu yaro hada soo baxayso oo ubax yaro soo baxayana in dhibaato la gaarsiiyo ma rabo sida run ahaantii waayo ubaxu markuu soo baxayo kurinada haduu ka halaabo wuu fool xumo bataa soo maahan laakiin ubixii la shuuta shuuteeyaayo maaragtay in abuurkiisii markiisii hore uu fiicnaayo halkaas waxaa ka soo baxayo flower aad iyo aad u qurux badan ayaa ka soo baxay soo maahan soo markaa in waxaan jeclahay gabdhuhuna inay ku soo koraan ay ku hana qaadaan in nolol raaxo leh nolol qurux badan nolol farxad ku dheehan tahay the family gan cusub ay sameysanaysana sidoo soo kale qofta markay xiriir ay la sameeyaneyso oo intii gurigii la gaarin waxa jirta xiriir la sameeyo de waxaan jeclahay labada qof hadii maaragtay in ay is anfici weysana si wanaag iyo sharaf ku kala baxaan hadii is anfacdana si wanaag iyo sharaf la iskula joogo taas ayaan jeclahay marka de waxaan oga hadlayaana wixii taa aniga dhinaca quruxda badan lahoo macaanna waan soo arkay dhinaca rafaadka iyo dhibaatada ku dheehanna waan soo arkay dhan walbaaba waan soo arkay aniga ma fahantee marka in dhan walbaaba maadaama aan soo arkay gabar walbaaba dhibkeeda markay ila sheer garanayso
وان دريمي كرا قبر وبابا مركي وحي الله دار اي الاس اي الاس شرقرين اي صو وان دريمي كرا اوكي ما انت كما انا هلا ايو تاسي وحا جرتو قبر يرو نفت اي كنتي اينا سبحان الله اين مدو افر بلود اي اي دب سعوتي قبر دا ها اي دب سعوتو اينا محي اي تمركي وقودن بيسي وحان دا اي اي ماان اي قعلسو قاد بلاهيان كاتاگان هاي يا إيكا صدر مركو بحي رهضي إن محيط مدو بدانا إزدبتشي تميني إن قرالي إيسو قوري قودي إيسو دو بيسا دو وحكا لكما إي حاليسو وحي كهاليسو وحي تهي إن هرتا قوخ والبابا وحي إي تشعش هاي أو هو بيجي دي إيه أي مجتمع على إيمان إيسا إن هدي إي لطي مادو waxa jir waxyaabo aniga hobbigeyga ee mujtamaaca aan la imaaday iyo waxyaabo aniga dhibaato ii geysatay in aan barto oo markii dhibaatadii ii geysatay aan barteena den aan leeyahay bar waxaan in anigu ma jecleen in aan barto laakiin maadaama dhibaato ay ii geysatay dad sidaas oo kale dhiban way jiraan soomaahan een maxay hita aad la wadaagtid aniga marka waxyaabaha aan soo dhigdhiga aan tabigeyga ku soo noqdee waxyaabaha aan soo dhigdhiga ayaa gabar yar xoga kumbuleenka keentay dot een aniga waxaan ku qoraa een inta badan bariira barwaaqa biyo bariira biyuri channelkaygan kuma qoro editingka filan filan waxba kuma qoro de wixiigan duubtaa waan iska soo dhigaa laakiin waxaa jira channel kale Somali diaspora la yiraahdo oo aan soo dhigno waxyaabo yariiso iska qosol qosol eh sometimes waxyaabo reality dhacay eh ama aan haygu dhacaan ama qof kale ha ku dhacaan wax reality aan arkayo kale oo aan rabo in idinka cashar ay idin noqdaan inkastoo dadka qaar ay u maleeyaan riwaayadaha aan sameeyneyno inay wax runa ay yihiin wax runa ma aha riwaayada anaga aan sameeyneyno ma aha wax anaga nahaysto markaas anaga waxay tahay waxa anaga aan sameeyneyno waa wax dhacay waa wax dhacay aan kuu sheego hooyaday maama la eeg ayaan waxa maaga inaan dhaho maama see tahay seebaad ii dhihi kartaa maana ku dhali kara de hooyadayaaba taqaanaaba hooyadayaaba kasii weyntaaye inaan maama ku yiraahdo waa wax xushmade riwaadaasa hadda socoto oon maaragta aan sameynayna waxaa jira waxyaaba yaryari soo meelaha aan ku araragno oo fani fani ah idiin soo dhigi doono wada waxaan idinkugu soo dhigaynaa de hindida daawadaan ma aha wax reality ah waxaa taawataan ina waxa daawataan in turkiga muufiyadooda soomaalida idinkugu soo fasiro da wixiina eena ma aha wax reality ah laga yaabo qiso dhacday inay soo qaataan laga yaabo qof inay soo alifto soo qorto soo dhigto filimkii anagana waxaan wadno ay aad arkaysan soomaalida waxyaabaha ay dhigayaan oo dhan ama anaga aan sameeyno ama channel kale ha sameeyo duwa iska riwaayad laga yaabo qiso ku socoto inay tahay meel ay u jeedo laakiin dadka markaas sameynayo idisna waxa ay sameynaa isla markaas inuu ku dhacaayo marka dadka qaar waxaa jirto markii komitiga ay ka bixinayaan oo kale een qoftii aynaa xitaa aniga kaligeed ma ahan laakiin channel kale waxaan arkay oo dadkii aad aflagaadeenaysaan een taasna hortooda ma fiicino waxa waay qoftan waa actor waay waloo dhiibay haddii waxa jirto Sahar Cumar Dhuule waxaan dhihi jiray barigaan isku cusbooneen buya sidii qaxarka filmka ana iskale ay biyana iskale action kana ana iskale Sahar Cumar Dhuule waxaan la geedi xumo uraysay ide boo ma ku dhihi kari ay leedahay dabo filmki ma dhigi karno dadad idii kari de anaabo ana soo wati ah arma dadiga wadata oo igu xishoonay samay aniga soo kuma dhahay action kide ha ushi igu tuur wax walba igu tuur wax walba saa ide wad uraysay ide aniga soo ma wati ha aniga ya wate bade ide marka een dib korto loo soo maraayo iyo ficilka loo soo maraayo haddii arki laheedeen een horta waa noo mahad celi laheedeen because storyal idinka ina wax cashar ka qaadataan aad u baahan tihiin ayaa meesha ka buuxa the same time idinka qosol siinayo so marka waxyaabahaasan idin wadnaa aan idin soo dhigina aniga marka storyga hadaan aniga iska leeyahay waxaan ku qoraa storyga inaan aniga iska leeyahay haddii sahara leedahay inay sahara leedahay haddii wiilasha yarkana la shaqeynayo midkood uu leeyahay inuu wiilashi ay leeyihiin kaamiradii
وان كهلا قفتي مركز كاميرا دو نو هيسو وان كهلا قفت ايريتينك ايريتين مركبه هديليرا فيلمك مركي لسامعين ايو وحوال بعد عاي قلضات بضانا دعا ايو قفتي محاي ده ايوسو ايلي اي لا ده هاي فيلمك مركو وصو عدا واد شارع ما انتو انا مركو وحيا دسكو كينيسا و عربتا ايناد حاجة جي سيدو دسمي سيدو تكتكتد and from beginning to end in وحي اسلاحادان استورياشي قفتان كلمة ده لابا كلمة ده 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 هال كلمة ده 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 كات كسو عالي محي هاد وحي ايو كسو عالي كات كسو عالي سيداس له قفتي هاد دي حتى سيدي ايتر ان عاشو ايو ماهي عاشو ويكل دوين مو اقصون تا مركا انا قال ماهي عاشو ان مركا ان ربي انا يقابردي ايتر هادو لكن عاشو ايتر هادو اسكمي من عاشو روح دكان وا ماهي عاشو سو قفتي مركي ay iskuulu leey way soo waan aan jarjaraa maanta oo dhan soo maahan editing marka hadiiba aan aniga channel aan leeyahay u yahay nobody ii caawiya ma jirto editing ka ana sameey story aan dheer ku xaydin kugu gala gabadh yar oo malaha aan dhig karo waa gabadh yar oo habriir aan u noqon karo waalid aan u noqon karo way aniga hadiiba in martay ilmu ay yar yihiin oo ay leeg yihiin ba abdullahi waa aniga waxaan u xisaabeen idin sheegi maayo habar yar iyo eedo iyo ayay waxay doona hayska ka yiraahdaan mi fahant because ano yiris oo baby ayan ayay iyo eedo aan noqday oo ah oo dhab ah marka it doesn't hurt me hadii in aniga markan oo gabadha ugu faa'i habar iska ka yiraahdo it doesn't hurt me okay now marka gabadhi yirtay had hooyo macaan iska ka dhaaf in eedo macaan ay dhaaf habar yar ay gacal si dhaaf wixii is istaagto xataa beelay adiga kamerada ma taqaanid sida loo sameeyo een sida movie-ga loo editing gareeyo ma kasiisid een idea ina la timaadid waa laga yaaba laakiin na tusi wixii ba taaganta sida uu editing gareeyo na tusi wixii taagantahay sida aad kameradii aad u soo wixinaysaa na tusi sidee adigoo kameradii ku jirtid kameradiina adiga aad u tahay aniga markan action ka sirka aan sameynayo ayaan horti istaaga other than that behind the camera aniga jooga haddaan aniga kamerada haynin ruuxa markaas kamerada haayo ama abdullahi ha aado ama wiil yar aanu joogo oo qaabilsan kamerada ayuub la yiraahdo and ayuub hano haya kamerada laakiin always waxaan controla kameradi because filmka aniga iska leeyahay where's the camera at kamerada halkee bay maraysaa bisiqal dan haddii kamerada u taalana aanu umane waa inaan aniga kamerada di aniga sit up garaysan u dhaho kamerada meesha sidaas ay ahaato okay kamerada sidaas markay tahay and adiga watch fiir kamerada haddii mararka qarkood ina sim kaarku full u noqdo ama baaradigi u dhaco kala adiga e control laakiin marka soo kala waxaan ku qabtaa kamerada haddii markaas ay labadooda nala joogin kamerada markaas anay ee horsantahay inaan anigi aan kamaradii aan hayo okay kamarada markaan heenin ma hayo markaan hayo waan haya gabadhi yartaa had waxay ugu leedahay hawaan ba kamaradii na tusiisad u isticmaashay dhowr jeeran iska dhaga tiri iska dhaga tiri iska dhaga tiri iska dhaga tiri waxaan dhahay waxaan ku sheegaa maan dhahaa meesha wasaabkeeda waxaan ku qortay gabadhi aan qaati bilaayga ka taagnaa maalo wuxuu ugu jiray tan waxa fiican waxaad la hadlaysid waad la hadlaysid oo kale xogaa xitaa inaad xushmaysid dad waxaan habar yar ay gacaliso anigu gurigaaga kuugu ma imaaneen anigu maaratay kuma daba taagnay laakiin waxaad iga rabtid inaan ku tusiyo habka kamerada uu isticmaalayo inaan ku tusiyo habkan uu editing garaynayo soo maahan ha dedishibilin iyo ixtiraam ii li imo waan ku tusinaa laakiin markaad xoog iyo muruq naana tusi naana tusi naa markaad idheedii leedahay anigu ma isku facbaanahay isku facmanihin qof ka weyn baanahay okay fo ka weyn markaanahay habar ina idhe anaabu ogolba habar ina idhaadid eed iska kaydi anaabu ogol ina itiraadid laakiin igada naanaadan igada ko second ten bal hadad ii baahan tahay ama asigoo cod eh ama asigoo qoraal eh ummada aan tusiyo su'aasha aniga a iga rabtid soo qor ayaan dhahay marka adiga markii ugu dambeysay meel xun aan kala gaarnay dadka aniga inaan balaagarayo ma jeclo sida run ahaantee wasaabka iga soo wacday ma ka qabanin wasaab kale marka iga soo wacday
وان خبتي أنا دتك دتك كو في صدام معه unless أن قفتاس أن دنيا okay قبل ما كوي حي سمي سو حي تهاي نعم حي هي تعيش تليفون كلي بالصبع ذي وان كقبتي السلام عليكم وعليكم السلام هاوري ري معان تي إيقا رالا أهو محاد إيقا هلا سيانا وحنا هاي إن قبل سيدا سيدا سكوديهي سوء انتاسو كدبا تاقنيت واكاسها أوكي هاد همحان كاعاوية هاوري ري معان تو ما يا هاوري ري إن أنيجي أصحاب كالي أيا وحن سكولا مورني باري ري إن إيادا إريتين غريساتي إيو ما بجر طابق قبر سوماليات أو كاميرا إنا يسوق عدو إريتين غرين إسانا حنا هاورير أنيجو سكول بان صوديك تي سكول أيان صوديك تي ودنكي هدي ليراد إي هدي هالكان ليرا هدابا سكول أيان صوديك تي ما أن يروح حمالي سؤن up to no gas أيان أرضي أن أهي never in my life كما أنا فاروقين إن أنا أنيجو أرضي أن أهادو وايو مربو حبان برتا إن ما دام مربو حان برتو دويحي هوبي جيجنا إن أنا أنيجا برتو واي أنيجا إن عبد الله هدان لهو ما أنت كان إيه إيرتين جري وأنا أنيجا فديا قيبتان كت جري قيبتان كت جري the first time إن هو إباري كان إنسان تلفون هو يوز جري إن محل ده هاي second هو إباري الكمبيوتر كسيدي اللوغي استعمالي أنا يا وحيجي استعمالي مفهمينو إن كمبيوتر كي ماجان صار جدا اللابتوب سيدي أكله وحان صار جدا كيوين أيان صار جدا وعسي جنا محل ده هاي إن بي سي جي أو ماجان صار جدا وان برنامجي أنكو صار شو بني وحيجي هبريري أنا جالس ميسينو ما ينو صارك أنكو أرق نعديكو السمينيش ده واي هذا كامل ده يسجل عد أرتيد ويديده marka insha Allah biin la maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda een gabadhaas yarta een maadaama markii hore 4 bilood ay daba tagnay oo iska nacay oo aan karaahistay laakiin markii dambe soo wacday ay jiray habreeray een hadda xitaa aniga ku aaminay lahay dada maarta mar uu baba aan isla murna marka waxaan u baahanahay inaan na tusisid way ahaan lahayn waan idin tusina marka waxaan rabaa diya Allah subhanahu wa ta'ala qadaro ما دام أي خبر نمد أي أو قلاتي إن اجتراهدو ده إن أنا صادق إن شاء الله يدون قرال كيدي أن صادق بعد كده إن سؤاله سويدي سواء وش يعني قرال كاجا وان صادق عن رأي ويا أي نوع من ذات كيف يرسن أي قارن ويفهم أي وحنا كهلا يو قارن ويحليهن أو قفتي موضع okay and waxa jira doono in barnaamijyadii in ila tali walaal oo aan dib u soo celin doono in badan ayaan hadda haya oo adiga 10 qof gaarayso ayaan haya 10kii qof ha ahaataha haba ahaatee waxa jirto markii waxay tahay in hadaan idin sheega qof tii rabto in ila tali walaal aan ka gudbiyo waa in voice keda ay isoo duuta ama qoraal ay isoo qorta oo mujtamaa aan tusiya waayo waxa iga soo gaaray wixii tahay hadalo badan ay iga soo gaaray waayo wiilashu wixii igu hayaan bariiro wadna taageeraynaysa laakiin waxaan rabaa wiilashii inaan tusiyo inaanan taageeraynin okay hadda waxaan hayaa dhowr wiil ayaan hayaa barnaamijyada hadda aan hayo dhan oo 10ka gaarayo laba umba gabar gabadha ka inta kale waa wiilal marka wiilasha marka mid walba wuxuu leeyahay ah way ilaa ii rabadaankii ka hor markaan u sheeg waxaan dhahay in rabadaankii ka horno u sheeg waxaan barayaan ma ka hadlaayo oo aniga waxyaabo barnaamij ku dhex jiro in oo aniga caafimaadkayga ah sida ogeedeen in aniga in waan is-aateenay laakiin aatadeedu ma ahan caato kaliya caafimaadkaygii ayaa wax ka qaldanay oo lafahaygii ayaa wax ka qaldanay lafahaygii ayaa qormeen korkayga waxaa ku jira waxay ahayd barar ayaa ku jira bararkii walow hadda inta badneed uu iga dhacay laakiin hadda korkayga bararkii weli uu ku jiro
weli wuu ku jiryaa oo fitamiinada iyo dawooyinka aan qaadanayo baararka iga dejinayo korkayga weydna aan luus gareeyo laakiin hadda waxaan taaganahay habkii aan xitaa ku aadi karo jiim oo aan samayn karo laakiin jiim oo xowli ah ma samayn kari ilaa bararka uu iga dhaco ilaa calciumkayga levelkii la rabay uu soo istaago ilaa masalkayga masalka lafta ku teedsan ilaa meeshii laga rabay ay joogaan markii ay joogaano xanuunka jirka uu idaayo markaas ayaan waxaan bilaabi doonaa haddii allah subxaanahu watacaala qadaro ekrisaasyo badanoo waaweyn haddii al yiraahdo fitnessyaal waaweyn haddii allah subxaanahu watacaala qadaro laakiin barnaamijkaana waan idinla sheer garin doonaa insha allah biidnillah waayo gabdho badan ayaan coach hadda aan u noqday oo maaragtay kuwo sidaydoo kale kuwo caate ah oo la nafaqeynayo kuwa sidaydoo kale ahay kuwa maaragtay caajis un diloodayo iyo jir xanuun oo u baahan iyagana in maarkino laga caawiyo marka insha allah biidnillah hadalku wuu iga batay barnaamijyo badan ayaan maaragtay insha allah biidnillah aan soo wada haddii allah subxaanahu watacaala inoo qadaro waxaan qaataa glass nutrition glasskaasna waan idinla qaybsan doonaa everything glasskaas aan kasoo barto waan idinla qaybsan doonaa insha allah biidnillah waxaa jirto kale dhowr gabdhood oo iga soo dalbadeen alaabada la sameynayo sida hadda alaabtan aad meeshan uga jeedaan oo kale aniga inta badan waxa dalabaad ayaa laiga dalbadaa marka markii dalabaad kale iga dalbado maba duuduubaba laakiin hadda kabacd waxaan samayn doonaa dalabaad kastoo laiga dalbado inaan idiin soo duubo aan idiin soo diro haddii allah subxaanahu watacaala qadaro si aad idinkana u fiirsataan oo aada u barataan oo idinkana aad ama lacag uga samaysaan oo ama si aad wixii aad u baratid oo gurigaagii xitaa aad ku quruxsan kartid oo aada noqon kartid isku filan inaad noqon kartid inaad quruux isku filan aada noqon kartid oo adiga hawshaada qabsi kartid iyo inaad maaragtay wixii business aad ka samayn kartid oo kalena waan idinka caawin doonaa haddii aa la yiraahdo insha allah biidnillah waxyaaba badan aan idinkasii caawin doonaa haddii allah subxaana watacaala qadaro laakiin intaan dib dambe ka kulmayn waxaan idin leeyahay fii amaanillah allah macag u kaadi haddaada sabiskayga aadan ka mid ahayn oo channelkayga subscribe aadan ku samaynin maxaa sugaysaa subscribe ku samay waayo barnaamijyo badan badan ayaa soo socdo yuusan ku seegin haddii allah subxaanahu watacaala qadaro kuwa ku farxad geliyo iyo kuwa maaragtay talo iyo tusaale aad kasoo baxsan doontid insha allah biidnillah da maxaa sugaysaan ilaahay subxaana watacala waxaan idinkaga baryayaa bashbashi barwaaqo cimri dheer cibaado suuban iyo camal la aqbalay iyo maaragtay farxad aan dhammaanaynin insha allah biidnillah intaan dib dambe ka kulmayno waxaan idin leeyahay allah macag meel walbo dunida aad ka joogtaan fii amaanillah I love you so much wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu بالفرح جاد ربي جمع أهلي وصحبي صفح الناس قلبي زاد من قربهم عيد بالفرح جاد ربي جمع أهلي